wafdigan oo uu hoggaaminayay madaxweynaha maamulka koonfur galbeed shariif xasan sheekh aadan ayaa waxa uu maanta soo gaaray magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose waxaana garoonka magaalada kismaayo si diiran ugu soo dhoweeyey madaxda ugu sarreysa maamulka jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada soo dhoweyn kadib ayaa waxaa hoolka nasashada warbaahinta kula hadlay madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam oo sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinka wafdiga maamulka koonfur galbeed waxaa sharaf weyn loo ah inaan maanta ku soo dhoweyno gurigiisii labaad madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane sayid xasan sheekh aadan oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee ugu soo hormaray oo saabiqada yeelanaya kulanka wadatashiga ah ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ay isugu imanayaan xarunta kumeelgaarka ee jubbaland magaalada kismaayo mudane madaxweyne mudane shariifka nagi ku soo dhowow gurigaagii waxaana rajaynayaa inay abshirta hadduu shariif soo hormaro mooti abshirta waa kow inay abshir tahay kulanku kula khayr qaban yahay waxaan uga faa'iidaysanayaa soomaalida xukuumadda federaalka ah dadka banaanka jooga iyo cid kasta oo danaynaysa degenaanshaha iyo xasiloonida iyo horumarinta iyo midnimada soomaaliya shirkan inuu yahay mid wanaag lagu raadinayo wanaag keenaya gogol nabadeed ah xumaan ayna ku jirin tuhun uuna ku jirin dagaal uuna ku jirin wax xumaan ayna wadin wax aqalada midna natiijadaadna ka ogaan doontaan insha allah waxa kasoo baxa soomaalidana abshir buu yahay taa marka waxaan u baahanaa in loo fahmo oo ayna cidina sharaysan shirkaani ma aha ballan cid gaara u ah cidcod loogu yahay dhib lagu abuurayo waa mid soomaali iyo wanaageeda lagaga tashanayo wixii laga hadlayana aynu noqonayn wax ka baxsan sharciga iyo dastuur mar labaad iyo mar saddexaad mudane madaxweyne ku soo dhowo aad baan idin kala idinku mahadcelinayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh dhanka kale madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ayaa ka warbixiyey socdaalka wufuudda uu hoggaaminayo wasiirada dhawaanada madaxweynaha reeradiisa kala duwan soo dhoweynta diiran oo walaalnimada leh runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa iyo ciidanka iyo saxaafadda iyo intii kasoo qayb gasho dhan runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa runtii taariikhaada nu leedahay soo dhoweynta iyo walaalnimada iyo soorka fiican runtii aad aan ugu mahadcelinaynaa waa ku mahadsan tihiin sidau madaxweynuhu sheegay shirkan shir nabeed iyo shir wadatashi shir sida soomaaliya ay dhibaatada maanta ku jirta ee ugu bixi lahayd looga tashanayo kuwa dowladiidka oo la dhibaateeyey habkii loogu gudbi lahaa dhibaatooyinka ay nagu hayaan sida degaanada kan gaar ahaan labadan maamul ay ku dhaqaleen oo dhibaato badan uma qaran geysteen habkii loogu qoran lahaa soomaaliya nabadeeda sidii soomaalidu ay ahayeed ugu tashan lahayd runtii intuu madaxweynaha sheegay ayaa loogu tashanaa soomaalidu way dareen badan tahay dowladda soomaaliyeed iyo caalamka iyo ummadda soomaaliyeed waa u sheegaynaa gogoshaan madaxweynaha fidiyey marka ugu horreysana maa dowlad nabeed uu fidiyo madaxweynaha dowladaha nabeed uu fidin waa lagu guuleystaa januwari waa ogeedadintaan joognay soomaaliya markay ismar weysay kismaayo dhiimid alxamdulilah ilaahayna fursad igu keenay marka insha allah haddana waxaan rajaynaynaa in inta hadda oo kuwa dowladiidka ugu hayaan oo dhibaatooyinka nagu hayaan tala imaatinka wafdigan ayaa waxa uu hordhac u yahay iyadoo dhowaan la filayo inuu magaalada kismaayo ka qabsoomo shir lagu dhexdhexaadinayo madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk ee soomaaliya yuunis maxamed cali tv ga caalamiga star kismaayo